maxaa ka taqaanaa taariikhda degmada Daynile magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir degmada Daynile waxa ay ka mid tahay 17 degmo ee gobolka Banaadir degmada Daynile waa degmada ugu ballaaran marka la fiiriyo baaxadda dhulka ay ku fadhiso macnaha magaca degmada Daynile waa dhulkii barwaaqada degmada Daynile waxay xuduud la leedahay 6 degmo oo ka tirsan 17 degmo ee gobolka Banaadir waxayna kala yihiin degmada Kaxda Darkiinley Hodan Howlwadaag Hurwa iyo degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir sidoo kale degmada Daynile waxay xuduud la leedahay 2 gobol oo ka tirsan 18 gobol ee dalka Soomaaliya waxayna kala yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe degmada Daynile waxa mara wabiga weyn ee u kala guusha gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale degmada Daynile waxa marta wadada isku xirta Afgooye ilaa iyo Balcad waa wadada Basra degmada Daynile waxa ku yaala xaafada ugu shidan ugu quruxda badan magaalada Muqdisho waa xaafada Daarusalaam marka laga soo tago garoonka Aadan Cabdi International Airport waa garoonka labaad ee ku yaala magaalada Muqdisho garoonka Maxamed Qanyare Afrax oo ah garoonka ku yaala degmada Daynile garoonka Maxamed Qanyare Afrax ee ku yaala degmada Daynile waxa uu shaqeynayay laga soo bilaabo inta u dhaxayso burburkii dagaaladii sokeeyay 1991 ilaa 2006 degmada Daynile waxa ay ka kooban tahay 10 waaxood oo waaweyn waxaana kamid ah waaxda Daarusalaam waaxda Daadsanay waaxda Dibirey waaxda Dugsishanaad waaxda Gubta waaxda Raadeerka waaxda Oodweyne waaxda Bangalo waaxda Treedisho iyo waaxda Garsbaalley degmada Daynile waxa ku yaala qaar kamid ah goobaha ugu muhiimsan dawladda Soomaaliya waxaana kamid ah wasaaradda gaashaandhigga oo ah halka ay ka duusho dawladda Soomaaliya sidoo kale gurigii hooyooyinka raadiyo Muqdisho sidoo kale qalabka lagu hagayay guud ahaan hawada Soomaaliya waa qalabkii raadeerka sidoo kale waxa ku yaala warshada kabka warshada biyaha caafi iyo warshada taraqa iyo sigaarka taariikhda degmada Daynile halkan kuma soo koobi karo وعاقل قربه إذن له تن يكون في الدنبو سدا إيو أمانة الله